Sultan Yusuf Ahmed Farah Dabadere oo kamid ah madaxda dhaqanka ee gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalka isagoon fariimo u kala diray xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaad uu sheegay inay warbaahinta ka hanjabeen isla markaana ay xumaan iyo dagaal ku baaqayeen Sultanka oo hadalkiisu dhinacyo badan u badnaa ayaa waxa kamid ah hadaladiisii sida tan Bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wassalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam halkan waxaan doonayaa maanta shirkeegin jiray wax ku saabsan yahay dad bariyahan u dhana waxaan arkayna dad idaacadaha ka hadlaayo in mujaahidiin iyo dad kale cuqaala iyo dad farabadan hadlaaya dadkaas waxay ka hadlayaan xaalado badan oo amaan darro dhacaysa tana dhacaysa tana waxbay ka hadlayaan waxaan leenahay horta amaankan cidna laga bari ma ilaahay baa amaanka dadka siiyay waxaan leenahay xaalada dad ninba hadlayay lahaa waxaan nahay guutada 12-aad mujaahidiina raggaas waxaan jabaad baa geysay dhixdii ka wadaa wax la madaxtooyada aanu qabsanayna halkaan aanu ku duuleyna muusabixaan meesha ka qaadayna wax leen war wax dhacay wax sameyn kartaa ma jirto ninka tima cadlale ayaa waxa la cala waracda haysta waan riyoole cala waracdo ka bax nabadgelyada dhexdhexaadood horta waxaan xusuusinayaa tima cadlale inuu yahay cala waracda ninkii nabadda u keenay Hargeysa isagoo hawdka marayo dagaal la ku jiro soo xariyay Hargeysa keenay nabaddii wuxuu ku helay inuu markaa noqdo inuu noqdo gudoomiyaha degmada Gacanlibaax 10 sanadahaas uu gudoomiyaha degmada Gacanlibaax ka ahaa in dhulkeeda dhan buu qaatay waxa la maanta ninka ugu dhulka badan Hargeysa jooga waa tima cadlale ee ninka 18 sano xildhibaan buu ka noqday magaalada Hargeysa waxaan leeyahay tima cadlale horta aqalkaas maanta inuu maanta halka maad filayninna tira maanta amaan daran ka wari Hargeysa adoo shalay waxa soo nimcaa ka kala kulmay oo amniga ku siiyay oo nabadgelyadii maanta inaad adigu maanta ku baaqdayna aad iyo aad baan ugu xumahay tima cadlale waxaan leeyahay cala waracadana arrinka dhexdhexaadinta wadidii adar waa waxa weyn waa ninka Soomaaliland dhibaatada iyo wadanka taalo uu ka damqanaya adiga lagu maqli maayo waxa ku leeyahay horta aqalkii berigiyay hoodka joogay jabaad ahay waa adigii wixii tima cadow gaadhig yara jiibka haya kala qaaday wadiga qaad Cabdullaahi Saaqi qaas laatiin ma u qaybiya horta aqalku waa kiin baa horta maanta Hargeysa la joogta oo dadku waxba kuway kordhinba waayo maanta waxa la 7 sano ka bacdi maanta tima cadow is bedelay laakiin waxa la wax iska bedelay ma jiraan waxaan leeyahay war waxa la waxaan ku leeyahay maanta amniga cidna laga bari maayo cidna dam ku jirta waxaan leeyahay muusabixina cid waxay wada xun qaranka weeyaan waxaan leeyahay war han jabaad dam burac ka dhacaysay Hargeysa ka dhacaysay magaalo ka dhacaysay horta cidna la hanjabeeyay waayo dadka la hanjabeeyay maalin kasta la hadlay waayo muusabix xisbiyada waa la furay shalay ku soo baxay wadani iyo cid waa la furay ku soo baxay waxa diidiyay la furay maanta qaar kale soo baxay haday soo baxana leeways waa xisbiya qaran marka maanta in soo baxa waxa la wax diiday ma jiraan ciirfiyada bariga way furteen kuwi galbeedka way furteen maanta saddex xisbiyo isku reeraho meesha dhaxa cidina ma ogola cidina doonmayso isbeddel baa maanta waddii kale galay xisbiyadii la furo cal ninka la yahay ciro 15 sano uu fadhiyay golaha baarlamaanka ee mudukurin 5 sano la doortay 10 sano wuxuu ku helay mudukurin maanta maxaa u diiday muusabixin in mudukurin la siiyo isagoo shalay kuwi ka la siiyay oo in sidee loo kordhiyay oo daar riyal loo kordhiyay maanta maxaa diiday in muusabix loo kordhiyo ma yacnihii aqalkaadii abaara dhukeen ka jira baahsan maanta hadii dee guriyooda nimankan eegayaan oo nimca taala eegeen miyigeenii waa lagu dhintay waa lagu baqtiyay abaara baahsan baa ka jira waxaan leenahay war maanta mudukurintu way iska iman doontaa haddaan lahayn naga soo jeedin abaarahan waxaan leeyahay amaan darna dhici mayso wax dhacayaana ma jiraan waxaan leeyahay war dadkana in hadalkiina hadal wanaagsan aad ka soo baxo waxaan leeyahay cid wax yeelaysaana ma jirto cid loo hanjabayaana ma jirto garxad beeshanka 8 sanood buu haysteen wadanka 8 ninka siraayleeda hal nin oo caaqilo la hadli ma jiro waxay ku hadlay darajadeedii baa la qaatay ciidankayga baa la qaatay saadkayga waa calaacal baa yaa maanta hanjabaad inta leega maanta waa cid loo hanjabayo shalay may dhicin daraad may dhicin yaani in maanta lagu soo ururiyo maxaa kali faa'iidaan uma garanayo waxa leey markaa bal u cidii loo hanjabaysa baa horta cadeeyay waayo yaa waxaan maqlay rag leey madaxtooyada dusha ka dhacaynaa oo waxaan qabsan doonaa madaxtooyada waa beenti ma leey madaxtooyada qabsan maysa waxaan leeyahay tima cadow sheedaa ka iska naar maanta ninka burwaaqaysan Hargeysa mid soo dhulkii Hargeysa dhan baad qaadatay sodon jogi ka badan baad ku leedahay xildhibaan baad ku lahayd amaan daraa ku baqayna wax ku leey maan ku leey maaha aqalki wax ku leey aqalki bedel maanta dib leey axmedo de gaarigaad ku dajiyay maanta iyo noqonina waxaan leeyahay lagu horan ku warno waadigii war Cabdullaahi Saaqna jiibka gaariga socda ay qaataan in qaasinoo qaata qoriga horta aqalki baabi oo loo maanta kugu jirin waxaan leeyahay muusabixina doorashada qabta waa waajib ma ina doorasho qabata wadanku waa waajib sharaftaada ku jirta karaamadaada ku jirta wixii laga maarmaayo abaaray dhibaateen uu keentay waa meesheeda laakiin doorasho in la qabto waa waajib in xisbiyada la furo waa waajib waayo way nagu dulmayeen dadka maanta xilifada naga xiga oo maanta in xisbiya furtaan maanta saddex oo reebo laba xisbiyo garxad jaalka ay noo fadhiyaan maalin kasta oo leh hanjabayo la xabaadacay waxba dhacay waxa xisbiya nabad lagu yeelay waa amniga
waxa lagu yahay waa amniga waxa la isku gumeeyay waa amniga waxa lagu cibaadaysanay waa amniga hadii amni darha dhacdo nina kulul maayo nina tukanaayo nina masaajid la isku maayo arruu wax la barmaayo marka waxaan leeyahay warbal amaanku danteena ku jirtay halaga wada shaqeeyo wax dhacayaana ma jiraan muuse bixna waxaan mar laadi ma saddexba leeyahay war doorashadii qabo xusbiyada la hala furo ninka cirran leeyahay waxaan leeyahay warshale baad urur haydo aad soo baxday wax diidaya maanta ma jira hadii la gaadho waa la furaya waa la furaya dadka inagu dulmanay saa wuxuu lagu helaan waxaan kaba ku daraya caruurtan imika cirada wadanka cirin kama joogta mustafaytal cala waraabe caruur kama joogta fiilaa ma joogta caruurtiis cirra waa la mid yaa dadkana siidhiga u garacaysa waayo soo maaha ma ku yagaad siidhiga waracaysa halka noo jooga hiil maysid ku aga caruurtaada soomaada dagaalkiina horumaad gelin dagaal la geli maysa yurub baa u duulata marka wax dhacaan waxaan leenahay war ka daaya dadka wadanku intuu caruurtiini meel geystaan waxaana ku ciyaarsan rag baa dhalay siidhiga la dhex marmarasa cirroy rag baa dhalay oo u joogaan magaalada kuwaag fiilan bay joogaan oo gaalayii dad bay hoos togaan la garanayn waxaan leenahay adar nabadgelyada adigaa wax ku ah annagaa wax ku ah cid walba waxbay ku tahay cidii amaan dar hadday daamanka cidnaan facayn inta anagu ma garanay markaa cidda kale gaar u tahay nabadgelyada. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.